waxaa maalinkii labaad xiran suuqa ugu weyn ee soomaaliya ee la yidhaahdo suuqa bakaaraha iyadoona arrintaasi ay soobab u tahay iibka canshuuraha ay soo saartay dowlada ee federaalk ee soomaaliya oo ay diidan yihiin ganacsatada suuqa ee bakaaraha oo maalinkii labaad suuqaasi markaa xiran maamulka gobolka banaadir oo horay ugu hadlay xirnaanshaha suuqa ee bakaaraha ayaa sheegay in ganacsatada aysan xiri karin suuqa ee bakaaraha iyadoona arintaasi ay keentay in shacabka iyo dawladu weli markaasi hesiis rasmiya in uusan jirin sababta markaa ay la xirta maadaama uu xiran yahay sq suuqii ugu weynaa ee soomaaliya ee la yidhahdo suuqee bakaaraha wasaaradda maaliyadda e e xukuumada ee federaalk ee soomaaliya horey waxay u sheegtay in la xaliyay khilaafkii ugu dhaxeeyey ganacsatada ee soomaaliyeed iyo dowladda ee federaalk e soomaaliya ee ku aadanaa canshuurta ee iibka ay soo saartay dooda ee federaalk ee soomaaliya oo si oo shalay si rasmi ah uga dhaqangalay gudaha caasimada ee magaalada ee muqdisho dhanka kale baarlamaanka ee federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey mooshin ka dhan ah ee arinta canshuurta ee markaa dooda ay soo saartay ee cabashada xooggan ay ka muujinayaan shacabka magaalada muqdisho qaar ka mid a xildhibaanadua oo tiradooda gaarayso ilaa iyo toban xildhibaan oo maalinkii sabdida ahayd mooshin u gudbiyay baarlamaanka ee federaalk soomaaliya ama guddoonka ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay mas-uul ka yihiin shacabka qaar kamid a xildhibanada baarlamaanka ee federaalk ee soomaaliya oo ay kamid tahay xildhibaan faaiso jeto oo maanta ka hor hadlay baarlamaanka ee federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay sheegteen in shacabka ku dhaqan gobolka banaadir ay cadaadis xoogan ay saareyso dowlada ee federaalk iyo soomaaliya ma ahan shacabka gobolka banaadir keliya in la saaro cadaadis xoogan iyo canshuurta markaa in iyaga keliya laga qaado sidoo kale waxa ay tusaale soo qaadatay gawaarida ka baxda gudaha ee magaalada muqdisho ee degeda ka qaada agabka kala duwan ee geeya gobolada ee dalka in canshuuro markaasi loogu qaado goobta ugu horeysana ay ka mid tahay goobaha canshuuraha lagu qaado ex control ayaa sheegtay in logu qaado lacag boqol iyo sideetan dolar ah sidoo kale siinka dheer ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale loogu qaado lacag canshuura sidoo kale waxay xildhibaanadu sheegtay in qofka gaarigaasi leba lacagtii uu faa-iidi lahaa ay tahay mid markaasi aada u yar waxay markaa sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada ay markaa sheegeen in dowladu ay cadaadiis xooggan ay saareyso shacabka ku nool gobolka banaadir arimahan ayaa isbiirsaday maadaama maalmihii uu dambeeyey ay shacabka magaalada muqdisho ay dareemayeen cadaadiis markaa ku aadan canshuurta oo dawladu markaa ay soo saartay oo ku aadan iibka canshuurta oo ay sheegtay doladu in cashuur markaasi acashuurtu markaa ay ka goyso ee dadku iyadoona shacabka magaalada muqdisho a maalimihii ugu dambeeyey qaarkood sida dhalinyarada bajaajleeda kuwa suuqa bakaaraha iyo suuqyada kala duwan ee caasimada ay muujinayeen cabasho ku aadan canshuurta dolada markaa ay soo saartay halkan ayaad kala soco doontaan wixii warr iyo barnaamijya iro t v ligtmr ligt iyo sheert